مسؤولين الدولة ولي حكومة مدحين مصبيحي عبدية كتر سنة هاي مسؤولين بدن الدولة حنو صدي دلل كتبت على لعر أما عسبتال هذا قاركا محل وجو آمن واي يعني عسبتال كجودة مجال هركيسة هدي وأدقيد في عين أردت أدقيد كل شيء أنا وأدقيد أنا بحب بتشرع ما أنت إلهي ما كان هدو قف وبهذا قليل والله هركيسة لكم السماء سما لكم السماء oo arniska caadi ah annagu inagu ma aha adduunka dhanba wadamo inaga dhaqaale iyo farsamo badan ayaa wali aan gaarin inay adeegyada qaar bixiyaan anoo ka sarma daweyno laakiin qorshiisan ku jirna wadamo qallo inkastoo oo aad ugu mahadcelinayno cusbar gargaar ma bilaabay qayb ka mid ah xanuunno badan wax jiray inagu aynaan halkan aynaan adeegyada ku bixin karin marka aanu dema aaminsani ceeb nagu ma aha laakiin dhowaan meel aynaan gaarin higsanayn inuu higsanayn waa wax xaq loo leeyahay in la helo لكن دوين كوسالا أقول تيدي في السنة دي يو أقبل كده نوين أورسانا بحلقة بهدي دبلو عليو تاريخ ده تمان سنة إن أدي كده ما أنت لقى بحي عصال كهرجي ساد إنه بقول شهر لا ما لقى يابا وقدو كل أنت تقاله أنت تقاله هو أنا حنا من سنة هاي ضد كل ما شيء ببومبوريان هدي مدهار ده عارف كون ما شو حكم مدهار هذه بقول كل وقف صوت ضد كل مطوع برنامج حقيقي ميان لبو arinta dhaqaalaha wala bunbuniya hay'adaha wax siiya ee lacagta siiya isbitaalka Hargeysa baaritaan ku soo sameeya idiga laftiiruj waxa tii journalist way jiraan mararka qaar in toobar iyo qalab laakiin hay'ad lacag siisa isbitaalka Hargeysa asoo helmay shaqaaluhu qof iyo labo labo wasaaradda caafimaadka waxaan la siinayaa isbitaalka Hargeysa kaliya lama siiyo waxa loo qoondeeyaa 30 isbitaal oo wasaaradda caafimaadka hoos imaada oo ku yala dalka goboladiisa kala duwan haddana awdal oo kaliya tusaale u soo qaato lagu haya oon cusbitaal baanu ka howlgelinay cusbitaal baanu ka howlgelinay imika socdo gacanta lagu hayaa meesha la garba dadar sayla midba shaqeeya xariirad uu shaqeeya iyo booran soo shan ma haddaad eegto gobolka barado jeex gebiley gudaheeda iyo wajaale iyo arabsiyo haddaad socoto cusbitaalkii balagubale kiisa laxlay waxa shaqeynaya cusbitaalkii muxuu aha oodweyne kii burca shaqeynaya waxa shaqeynaya cusbitaalkii muxuu aha lanun jiray muxuu aha caynabo ceelaf weyn yacni waxaan soo cusbitaallo badan baan gacanta ku haynaa ma ahan cusbitaal cusbitaal oo kaliya cusbitaalka naga dambeeye dhallaanka ee maxamed sheekh dowladda soomaaliland baa laga soo bilaabo 2015 wuxuu ku socdaa miisaaniyadda qaranka adeegyada uu ka bixiyo dhallaanka la siinayo adeegyo lagu bixiyo ma aha meel kale oo dalka qolaysiisa uu bixiyaan dawada aanu ka hadlaynay cusbitaalka guud inta badan cusbitaalka guud soo iibsada bigaas dawooyin kan la keenayo dawo kasta inuu baahanay lama keenin karo soo iibsada dib buu dadka loogu iibiyaa qiimo macquula si ay u socoto adeegga caafimaadku u socdo asaguna ma aha arrintii hore aan soo sharxay